wadduurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo diiba ciidamada qaranka ma jiro jays kale ee aad haysataan waxa iska soo dabadhacaya jawaabka qawaarijta al-shabaab oo waxay noqdeen hal haaday hal heebshay iyo bulshada oo hugminaysa nimankaas bidcada oo qawaarijida inaan la dagaalno dalkayna aan ka saarno kuna cibaado doonano ku jirna doonno intaas ayaa naga go'an shan sano ka hor 14 Oktoobar maalin sabti ah 3 barka galabnimo waxaa dhacay masiibo weyn waxaa hal mar kacay qarax Hisoobe kaasoo galaaftay nafaf badan oo Soomaaliyeed waxaa masiibadaas oo ay soo maleeyeen arxanlaawayaasha lagu waayey halyeeyo hooyooyin aabayaal iyo walaalo Soomaaliyeed kuwaasoo ahaa rayid nolol maalmeedkooda la hardamaya qarxaas ayaa ahaa dhagartii ugu weyneed oo ay soo maleeyeen nabadiidku iyagoona isticmaalay karkii ugu dambeeyey oo ay kareeyeen waana caadada qawaarijta inaysan waxba u reeban maatada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyagoo hadafka ay ka lahaayeen qaraxa intaa leeg ka ahaa inay ku cabsi geliyaan dadyowga Soomaaliyeed kuna muujiyeen awooddooda balse waxaa laga dhaxlay midnaan iyo dhiirnaan bulsho sheega dhacdadan ayaa danqinaysa quluubta dadka Soomaaliyeed ee waalidkood iyo walaalahood ku waayey masiibadaas balse dhacdadaas ayaa noqotay mid soo bandhigtay wejiga dhabta ee maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab kuwaasoo ku beer jilicsan jiray qaar ka mid ah bulshada inay diin iyo sharci islaam wadaan balse falka oo ka dheeraa falka suuroba dad damiir islaanimo leh ayaa huuhaadoodii jidcad ku dhigay wuxuuna muujiyey qaraxa diin la'aanta haysa nabadiidka dableydooda iyo horjoogayaashoodaba la yaab ma laho argagixisada ayaa kuwa ka shaqeeya maalin walba daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku dhawaad rubac qarni oo argagixisadu ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dalka intaas oo ay qaraxyo gumaad bulshada geysanayeenna ma jiraan ama lama soo helayo hal kaniisad oo Soomaaliya ku taalla oo qarxiyeen ku darsoo ma jiro qof Soomaaliya oo shahaadan kuwa qabteen haddaba waxaad fahmi kartaa in Al-Shabaab ay diinna faafin keliyana ay u diran yihiin inay yihiin burcad diimeed ku gabanaysa gardaysi iyo horjoogayaal wadaada isu muujiya balse shan sano kadib shacabkii Soomaaliyeed waxay qiiqshay nabadiidka iyagoo u babacdhigay awood beenaadkii argagixisada haddii la dhihi jiray shacabka Soomaaliyeed waxay u nugul yihiin dhibaataynta argagixisada maanta waxaa gacan ku gambad ah arxanlaawayaasha waxaa iska soo dabadhacaya jawaabka qawaarijta Al-Shabaab oo waxay noqdeen hal haaday hal heebshay iyo bulshada oo hugminaysa